بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله halkan waxaan ku bilaabi doonaa koorso maadada la dhaho marketing management ee qoraaga caanka Philip Kotler iyo Kevin Keller إن شاء الله maanta waxaan qaadan doonaa chapterka ugu horeeyo oo ah chapter 1 إن شاء الله بوجان أصو داربت لينكيسة حكي لدونتين description كأي كليسين أو قيبته صو فيديو يا كليسين chapter 1 defining marketing for 21st century قرن لواتني كواد marketing كسيوية ما دام حكي في أي سكر قف على القف كرب marketing كإنه كدكتو profession sidoo kale waxa ka faa'iideysan doono qof alaalay qofkii rabo inuu jaamacad dhigto sidii koorsooyin kala duwan ama bachelor of business administration bachelor of accounting bachelor of IT bachelor of information system waxyaalahaas ama MBA-da kulli way dhigtaan maadada marketingka waxay ku xiran tahay jaamacadda markaas aad dhigatid ama diploma hadaad qaadanaysid ama koorsooyinka sidoo digital marketing waxyaalahaas hadaad qaadanaysid chapterkan wuxuu basic u yahay ama wuxuu hordhac u yahay wax la dhahayo marketing macnaha waxa ku qaadan doonto waxa waaye waxyaalaha ugu muhiimsan ee marketingka la rabo in qofka uu ogaado ama qofka inuu ka sheekeeyo waxa ugu horeeyaan bara doono waxa waaye marketing waxa waaye marketing waxa uu dhahay is the activities waa hawsha ama hab macnaha marketingka ma ahan hal barnaamij kaliya sida accounting kale ma ahan accounting just xisaab waaye ama ICO kale programming kama ah ka duwan waa barnaamij dhan oo isla socdo oo hay'ado kala duwan set of institutions and processes hub for creating in la abuuro communicating dadka la gaarsiiyo ama loo sheego delivering la socodsiiyo and exchanging offers maxaa laga wadaa offer wax allaal wixii suuqa lagu soo bandhigo ayaa loo yaqaanaa offer waxaas la soo bandhigayo offer erey ugu habboon Soomaaliga wuxuu noqon karaa badeeco that have value for customers barnaamijkaas oo u leh qiimo macaamiisha clients and partners and society at large bulshada dhan macnaha marketingka ma ahan maado lagu dhibaateeyo bulshada waxay siima aan loo baahnayn inta waxyaalahaas la keeno dadka lagu dhibaateeyo maaha bilcaks marketingka waa hab loogu talagalay barnaamij dadka ka shaqeynaya wanaagooda ama ka shaqeynaya horumarkooda ama ka shaqeynaya sida ugu wanaagsan ay marketingka markaas hawshiisa u socon karto anaga madam meeshan waxaan ku barnaynaa maxay tahay had kadib hadaa lagu dhaho qeex marketing meesha qeexidan waxaan ka dhigi karnaa ama khulaasay karnaa dhowr qaybood waxaa lagu dhahay kasoo qaad qeex marketing maxaa ku qeexi lahayd marketingka waxaa ku qeexinaa saddex qaybood ciwaanka dhan qaybta hoose waxa waaye marketingka dadka loo gudbinayo oo ah macaamiisha shirkadda iskale iyo bulshada marketing maxaa dhigi kartaa marka marketing ama suuqgeynta ayaa loo isticmaalaa af carabigan waxa waaye at-taswiiq waaye marka Soomaaligan waxa waaye suuqgeyn marka xogaa Soomaaliga maadaama ay aad luqadaha cilmiga badana ay ugu habbooneen ama ugu badnayn luqadda oo markaas laakiin suuqgeyn waa la dhihi karaa erey ugu habboon ama erey ugu fiican ayaa la dhihi karaa is activities marka hawsha markaas socoto marka maxaan dhigaynaa qaybta hoosaan ka dhigaynaa number 1 marketingka waa barnaamij u adeega macaamiisha dadka shirkadda iskale iyo bulshada suuqgeynta waa hab howleed u adeega bulshada iyo dadka shirkadda iskale dadka intaas ku farxiyaa bulshada wuxuu ugu farxiyaa wax cusub soo kordhina dadka shirkadda iskale muxuu ugu farxiyaa faa'iido siina macaamiisha muxuu ugu farxiyaa uu qancinaa ma fahamteen marka hawsha kaliya ee ka fakirta macaamiisha in la qanciyo waa maxay waa suuqgeynta hawsha kaliya ee aad uga fakirta in bulshada laga farxiyo waa suuqgeynta maxaa yeelay hadda wax la hayo aad adduunka u caansan yahay oo corporate social responsibility ama howlaha bulshada loo qabto sida dabdamiska hadda magaalada Muqdisho aan joogno Hormuud oo kale waxay keentay dabdamis ay keentay waxyaalahaas la qabto ayaan dhexdaashil waxay keentay marka coronavirus ka jiray waxay geysay Portugal waxa la hayo oxygen badan waxay geysay isbitaal Martini shirkado badan wax qabto
shirkada laamiyaal dhiso iskoolaad oo indho la'aanta la sameeyaa qabuuraa la dhisaa waxyaalo kala duwan la sameeyaa waxaas maxaa loo yaqaanaa waa marketing waa meesha xogaa culummadu ay ka hadlaan leeyihiin sadaqadan ama qarad adduunyo laga leeyahay laakiin inta dhib kale meel culummo kale usoo baxeen waxay leeyihiin dadka ay ku tirta dargelinay oo waa bannaanta oo waxay soo dalisanayaan xaadisadii saxaabiga jaliilka ahaa Uthman bin Affan markuu geela geeyey geel badan oo geel xoolo badan oo markaas ganacsi ugu maaday oo dagaalka idil diyaarinayo qasuuqaad abaar ayuu jirtay diyaarinayo oo intaasoo xoolihiisa dhan xoolahan waxaan ka dhigay dad kortooda marka qaar sadaqada kortooda laga bixiyo fiicanta marka marketingka ama suuqgeynta waa wax kaliya oo dadka ka fakira mar macaamiishu ka fakira oo leeyahay macaamiisha ma qanacsan yihiin mar macaamiisha xulih cusub ma loo keenay mar macaamiisha lacagtan faa'iido soo baxdo bulshada ma lagu celiyaa shirkadda kaliya qaata qofka hadlaya waxaas waa madaxa suuqgeynta maskaxiis badan waxa ku jirta dadka dadweynaha maxaa yeelay wuxuu og yahay markay dadweynaha qanacsan yihiin markay dadweynaha faraxsan yihiin markay dadweynaha wax cusub haystaan kaliya ay lacagtooda ku siinayaan taas waa shirkadaha cusub fiiri shirkadaha weyn oo fiiri hormuud samter maanta waxay ku leeyihiin barnaamij cusub aan soo bandhignay waxaas cusub aan sameynay maxay u leeyihiin hadday aamusan shirkadda waa dhimatay ma fahamtay had iyo jeer maxay u baahan yihiin inay keenaan wax cusub inay keenaan u baahan yihiin ma fahamteen marka qaybta hoose waa qaybta korane waxaa lagu ogaanaysaa marketingka inuusan ahayn hal shay keliya number 1 maxaa u dhahay suuqgeynta waa activities number 1 hadda maxaa lagu dhahay waa set of institutions hay'ado hadda maxaa lagu dhahay processes marka meesha maxaan ka mulaaxadeynaynaa inta isku qaban karnaa waxaan dhihi karnaa suuqgeynta waa hab howleed isku xiran qaybta dhaxan fiirin marka maxaa lahay waa creating communicating delivering and exchange offers that have value intaas waxa ugu muhiimsan ereyga value marka wax qiimo leh marka maxaa leeyahay karaa suuqgeynta maxaan ku macnay karnaa suuqgeynta waa hab howleed isku xiran ee loogu talagalay in lagu soo bandhigo wax qiimo u leh macaamiisha shirkadda si faa'iido loo helo bulshadana uga faa'iideysto فهمت marka shayga ugu muhiimsan marka the most important point of marketing oo maxaa waaye that have value macaamiisha ina u keentid wax qiimo leh for example Soomaaliya dad joogto dad keentid 5 container oo hilib doofaar ka waran dadweynaha faa'iido mu leeyahay ma faa'iido ma waxan waa hadaa wax taara keenta telefoon halodan keenta tira kor faa'iido ma leeyahay maxaa la rabaa wax cusub ina keentid kasoo qaado kale bakaaraha kale waxa tir waxa ka furay ama wadada marka mukarramo kale ama taleexa ka furay maqaayid caadi ah waxaan gadaa bariis iyo baasto iyo wax iska si normal wixii la sameey jiro kale dadweynaha ku imaanaa maxay wax value ma leh laakiin marka tira maqaayid waxa ka furay cunto turki keenayso ama maqaayid cunto shiineys ama maqaayid hindi ama maqaayid waxaan keenay kale dhaqanka Soomaalida oo wixii salolka iyo wixii la rabo laga cunayo maxoog lagu cunayo dad tira yaa dadka waxay rabaan wax cusub wax qiimo u leh wax soo jiidanaya ay rabaan marka saddex qaybood ha iloowina oo suuqgeyn intaas waa inaa isku xir hal mar xasuusno hay maxaan dhahnay suuqgeynta waa hab howleed dhameystiran iskuna xiran taasoo lagu abuurayo alaab ama service wuxuu leeyahay qiimo u leh macaamiisha si macaamiisha ugu qancaan shirkadda dadka iska lahayn faa'iido ku helaan bulshadana uga faa'iideysto okay marka definition tripna interest ku arki doontiin it's satisfying customers profitably kuwa ku dhahay definition ka dhanba waa qancinta macaamiisha adoo faa'iido helaysid kuwa waxay ku leeyihiin is creating and keeping customers in la abuuro macaamiil cusub iyo horena la haayo profitably ma ka saraacinayaan haddii for example suuqgeynta aad samaysid dadka shirkadda iska lahayna ay faa'iido helin shirkadda sanadka waxay faa'iido $10,000 shirkadda 10,000 sanadka faa'iido sanadkan waxaa tiri aan ku sameeyno 20,000 xayisiina 10 kilo faa'iido waa cunta 10 kilo qasaarna waa gelis waa cusub ma soo kordhin hadda ma ahan kaas suuqgeyn ma aha kaas waa qasaareen suuqgeyn ma hadana waxa la haa nimanka suuqgeynta market ka shaqeyn faataaliyaal waa malaa'ika sheekeen taas qalad waa
marka intaan ciwaanka slide-kan ugu horeyso waxaan ugu dheeraanaa waxay tahay in marka hore muhiimadda aad fahantid markaad muhiimadda fahamtid kadib ayaa gudaha u kala kartaa kan marka sidee loo maamulaa wixii waa la fahmay mogtahay marketing waa fahantay markan waxay tahay sidee loo maamulaa how can I manage marketing marketing management maxay tahay marka marketing management is the art and science of using target markets and getting keeping and growing customers through creating delivering and communicating superior customer value haddana suuqgeyntii dhan waxaa lagu soo koob erey ugu dambeeya oo ah value ereygaas ayaa marketing gaar ahaan ninkan la dhaha Philip Kotler bankaas u aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay in suuqgeyntu dhan ay tahay halkaas qaab kaliya oo wax kala jira waxa kala dhan falow ka qaaday marka maxaa laga wadaa marka value-gan maanta chapter 2 aadan ugu sharxi doonaa kanna ku arki doontiin maxay tahay marka waxa laga hadlahay value-ga laga hadlahay maxay tahay ardayn daawadayaal waxa laga hadlayo waxay tahay value waxa wax dheeraada aan lacag ku fadhin بالمثل maanta waxa ku taala meesha 10 carwooyin badan ku taal carwo fadli mool carwo saasabri carwo badan ku taal carwooyinkan maanta meesha ku yaalo carwo kamida oo gado furniture-ka waxaan ka hadlayaa dadka dawladda ka dhageysanayna Soomaaliya Muqdisho marka joogtid carwo waxa loo yaqaanaa meelaha lagu gado furniture-ka iyo waxyaalaha households-ka dukaanka furniture-ka gado kulligood waa isku mid waxay hayaan sariiro iyo fadhi iyo waxaas hayaan laakiin carwo kamida carwooyinkaas ama furniture-ka dukaankaas lagu gado hadda adduunka furniture shirkadda ugu caansan waa IKEA number 1 carwo kamida carwooyinkaas ayaa waxay rabtaa wax la dhaho waxay soo kordhisay free delivery free installation and free repair muddo 3 years ah haddaad guuraysid ay guurayso macnaha hadda shirkadaha dhan waa isla fahmeen carwo bashaash kulli carwooyinka dhan diamond furniture kulli waa isla fahmeen waxay ku sameynayaan free delivery oo marka ugu aroosaysid ama guri geysanaysid ku geenayaan shirkadan cusub waxay ka barnaamij kale cusub oo ah saddex dadka badan dhalinyarada guri ijaar ay guursadaan guriga iga baxo dhax alaabtana alaab extra waxay xiriir u baahan tahay lacagna ku baxsalaad door shirkada way guriga iyada ku rees meel ku geeneen barnaamijkaas markaad ku xayisiinta aad ku sameeysid dadku waxay u sheegtaa halada carwooyada la furo carwadaas waxay ku sameynaysaa ma ahan kaliya inay alaabtaada guriga ku gami cusubta laakiin muddo 2 sano ka bacdan ka harayso wax alla wixii ka halawna ku sameynay marka guriis waxaas aan sheegay ayaa loo yaqaanaa value barnaamijkaas ayaa barnaamij cusub dadku dhayaha u raacnaya okay la hada tira mees waxa laga furay shirkadda furniture gado diif iyo fadhi waxaas ku yaala walaal waxaas waxa la keenay ilaa nabi aadan la keenay wax cusub ma haysa marka maxaa leh superior tamaya value iska caadi waa laga baxay superior value Allah فهمتين marka barnaamijkaas aad u fakira hadda rabti suuqina ka gaar ahaan hadda aad waxa loo kacsan yahay dhalinyaradu waxa la talinaa meesha inkastoo 10 cusub aan sameyn doono oo digital marketing ah oo koorsada marka dhameeyo koorso kale ku soo dari doono digital marketing ah laakiin waxa la rabo oo u qatarsan meeshan maxay tahay barnaamijka la rabo meeshan ugu muhiimsan waxa waaye in ay jirto superior customer value wax cusub dadka soo kordhinayo oo ah barnaamijkaas digital marketing marka sameeyay kulli Facebook aa loo leeyahay kulli waxa la sameeyay Instagram kulli waxa la xayisiinaa dadka hadda maxay xooga saareen xooga dhan waxa la saaray waxyaalaha aan la arkin tinta saliidinta soo bixiso waxyaalahaas xooga la saaray kulli fiir shirkadaha dhan oo gadi jiro dhan ugu waaweyn dhan barnaamijkaas aad u jileexan iyo waxyaalaha la isku caatee diet-ka maxaa yeelay hadda tiraad waxaan ku gadaa ka waran caano booro iyo silcaday iyo bariis iyo pasta ku gadaa online tira qofka gadana ma jiro dukaanka dariskiisa daris uroon iyo tawakal shop iyo barwaaqo shop iyo kulli wax sahay laakiin bidaarta soo bixis qof kasta ma gadi karo wax la isku caatay dadka ma yaqaanaan ma fahamtay marka waxay u leexdeen they creating value for their online business code value u yeelaan maxay wax dadka dhahayn ma marka si alaga tasbuugan si fiican u shaqo value haddana idin si fiican u aragteen muhiimaddu in suuq geynta maanta soo suuq geynta marka laga hadlayo ma ahan kaliya it's not about suuq geynta kada sameeyst horta marka hore suuq geynta ugu muhiimsan waxay tahay nafsadaada inaad suuq geysid ina adiga sida suuq geynta isku sameeysid marka naftaada suuq geynta isku sameeysid ka bacay shirkadaada suuq geyn ku sameyn kartaa
laakiin qof adiga ku aqoonin oo adiga kula socon bini aadamka markuu dukaanka imaado ama shirkadda markuu imaado ama wax gadanayo wuxuu u gataa markuu hore magaca laakiin qofka meel aqoon wax ma gadanayo hadda online business ama shirkadaan la aqoonin oo magac lahayn sumcad lahayn iyo qof wax gadanaya ma jirto walaalo waa dhalinyarada dhibaato dhan ku haysta laguma yaqaano you are unknown marka waxaa u baahan tahay sawirka hal arko ka hadal xayeysiin badan samey wax badan samey muddo badan dul qaado waxaas ugu dheerana waxaa waaye dadka ugu badan wax ila soo hadlaayo cashirkan jabtanaga dalbanaya waxay u badan dhalinyarada xiiseenaayo halkaas ahaa digital marketing marka meeshaan cashirka waaba aan faahfaahiyey what is market bal siciidow wixii dhan waa noo sharaxday suuqgeynta waa fahnay sidii loo maamuli lahayna waa fahnay hadda bal waxaan rabnaa suuqgeynta maxaa la suuq geeyaa what is marketed maxaa la suuq geeyaa almubiicaat wax la gadaa mahiin horta wax la gadaa waxa ugu horeeya goods and products kuwaas waxaa waaye wax dad dhowd yaqaanaan laakiin waxyaalo waxa dadka badan aan fahamsanin waxaa ka mid ah experiences meelaad tegaysa hadda Yerusalem markaad tagtid $2 maxaa laga qaadaa example kan Disney World Walt Disney waxyaas inaan dhex gala marrabay because waa dibadda laakiin dalka joogo markaad beerta banaadir markaad maxaa marka arkaysa $2 maxaa laga qaadaa $3 maxaa laga qaadaa $1 maxaa laga qaadaa experience geedahaas quruxdaas waxaas oo dhan kule ma fahamtay marka waxyaalaha la gado waxaa kamid ah experience every xafladaha sida ciyaaraha oo kale waxaad tegaysaa ciyaarta ugu dambeysay learning hadda ingiriiska oo kale waxyaalahaas daawanaysaa marka taas oo daawanaysa hadda oo garoonka Wembley lacag laga qaadayo maxaa jira lacag laga qaadaa hawshadaas waa events oo xafladahaas oo kale for example trade shows the Olympic the Super Bowl waxyaalahaas oo dhan properties antaas aad u naqaan dhulka aad u kala gadanaa Soomaaliya waxyaalaha ay taqaano waa sidoo kale waa isku mid shares kan isku mid oo naqaan share ka ama hormuud ama waxyaalahaas kale kulli share gadaan organizations shirkadaha use market not to their target market information suuq maxaa la dhahaa information waxaan sameeyo inkastoo cashirkan free yahay oo cashir aan u talagalay dadka inaan ku soo dhaqaysto laakiin lacag badan laga sameyn karaa ogtiin oo dadka qaarkood oo u xiran yahay waxay ku lacag bixishan doon sabto toban doon sabto cashirkaas qaad jaamacadaha lacag waaye iskoolaadka lacag waaye bugaagta lacag waaye waxyaas lacag waaye fikradaha anaga Soomaaliya lacag marka maxaa la dhahay friends don't let friends drive drunk fikradu kale qofku u sheeg marka qofku sheegto insigeeda lacag waaye suuqa waxyaalaha u muhiimsan qofka la rabaa markaad ganacsanayso ama aad garabtid inaad samayso suuqgeyn ama marka aad rabtid inaad samayso marketing waxa ugu muhiimsan waxa waaye negative non existent latent declining irregular full overflow iyo wholesome maxaa laga marka negative waxaan loo baahneen ka idin sheegay kala dalab ma lahanbo xilliga abaaraha kala Soomaaliya oo dadka dhan dhimanayaan anna wuxuu keenay waxyaalaha carruurtu ku ciyaaraan kaas wuxuu dadka qadri baadiyaal ma ciyaaraan kulaha saaqaldan wuxuu galay negative demand u galay suuqan jira non existent consumers unaware of an interest in the products or service ma yaqaanaan latin there is no products on the market suuqan jirin waa declining waa jira laakiin hoos waa consumer purchase products less than or less frequently for example the sale of albums vinyl CDs are declining hadda ma jirin buug markii la qoray CD waa sii yaraan hadda ma jiro hadda jaradii xataa type C loo guuro wax kasta alaashada ma hadda laptop ugu dambeeyay adduunka wax kala ma galay koronto wuxuu ka qaadanaa type C portal wax kasta bashas ku qaadanaa irregular waa isbedelaan seasonal timirto kale goorma loo gataa samar Ramadan kale xoolaha kale waxaad loo gataa bish carafo iyo full suuqad loo buuxo wax kasta wax gadanaa over full marka suuqa agelaysa marka hore ogaa suuqa agelaysa suuq noocee waa suuq markasta buuxmaya ama suuq seasonal ah suuq seasonal waxa kamid dharka carruurta kale carruurta dharkooda waxa la gataa iidaha kale hadaad keenayso wax ku talgalaysa iidina kugu baaran haddii la wax kasta keento dharka dhalinyarada dadka da'dooda 25 ilaa iyo 30 kala tahay oo rag iyo dumarba kuwaas markasta wax gataan lacagna waa haystaan suuqa marka maxaa lagu macneeyaa dadka dhaqaaliyahanada suuqa intaan kala saaraan islaag socon ku arki doonaa suuqa waxa loo kala saaraa dhowr qaybood consumer market suuq caadi sokorta saliidda imirta xabsoodada malabka waxaasoo dhan waxa la sakiinta maqaska dacaska bateriga consumer market Allah waxaa jira intermediaries market oo u dhaxeeyaal dhaqaale financials waxaas u dhaxeeyaan iyo manufacturing shirkad wax soo saarto iyo resource market intooda maxaa u dhaxeeya resources ki markas maxaa u dhaxeeya waxa u dhaxeeya lacagta u dhaxeyso slide kana ku arkina faahfaahsan economist Allah nimanka dhaqaaliyahanada dhaqaaliyahanka marka waxaa jira wax la dhahay businessman maxaa waaye waa ninka howlaha iska ma aha ganacsade ninka ganacsatada waxa la merchant ama waxa loo yaqaan commercial
لكن businessman waa nin hawl iskale maxaa ninka isbitaalka iskale waa businessman ninka real estate iskale waa businessman ninka hotelka iskale waa businessman wax commercial lama sameeyno marka afcalabi waxay ku leeyihiin idaarat acmaal iyo waxay ku leeyihiin ingiriiska waxa lagu dhahaa businessman anaga ereyga businesska adduunka hawlaha laga wadaa laakiin Soomaalida badan ganacsi u yaqaanaan marka acmaal waa macnaha waxyaalo kala duwan ayaa hawshaas meesha soo gali kara oo ma ahan kaliya in meesha soo gasho wax loo yaqaano ganacsi taas waa marka jaamacadda dhiganaysa maxaa dhigataa waxa barataa Soomaalida xidhan maamulka iyo maareynta ama waxa barataa